waxaa maanta bulshooyin Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta weyn ee dhinaca fashionka lagu magacaabo Ducaale Design oo ku taala magaalada Melbourne loogu diyaariyay fashionnadii ugu dambeeyay ee kala duwan ee dharka noocyadiisa kala duwan. Samsam Cali Nuur Ducaale waa maamulaha guud oo ah gabadha kaliya ee Soomaaliya Afrikaana ee iyadu baratay designada nooca kala duwan. Dharka tolmadiisa dhinaca xijaabyada iyo hidaha iyo dhaqanka iyo nooc kasta oo fashionka ugu dambeeyada dunida waa ay ku haysaa xaruntaasi Ducaale Design, iyadoo weliba habeenkii bandhigii weynaa ee Ducaale Design ee magaalada Melbourne hablaha labiska ay siteen dhinaca hidaha uu yahay kaas iyo kuwo kaleba inaad la kulmi doontaan. Samsam waxay leedahay bulshada meel kasta oo ay joogtaba dunida inay la soo xiriiri karaan, ay ka dalban karaan fashionka ay jecel yihiin iyo nooca ay jecel yihiin, kadibna loogu dirayo goobahooda iyagoo wax waqtiya aanu ka lumin haba yaraatee. meel kasta oo aad joogtaan yaa la moogaan inaad la xiriirtaan xarunta Ducaale Design iyo maamulaha guud ee Samsam. Wixii faahfaahin ah shaashadda.